dagaalo culus oo u dhaxeynaya ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya oo kaabayaan kuwa AMISOM iyo kooxaha ka soo horjeeda qaar ka tirsan degmooyinka gobolkani Banaadir. Dagaaladan oo qarxay abaar 17-kii barqanimo ee maanta ayaa ahaa kuwa aad u culus una dhaxeynayay ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM iyo weliba xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab iyo ururka Xisbul Islaam. Dagaaladan waxaa kuwa aad u qaraar waxaa burbur socdeen oo isweydaarsanayeen madaafiicda oo ahaa kuwa ku dhacaya xaafada ka tirsan degmooyinka gobolkani ayaa geysanayay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Walow dagaalku ahaa mid barqanimadii maanta si aada u socday balse istaagay duhurnimadii maanta, inkastoo 9-kii galabnimo ee galabta uu dib ugu qarxay qaybo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo weliba degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir oo iyadana si goos-goos ah ugu dhacayo, walow mararka qaar ay ku soo dhacayaan agaarka suuqa Bakaaraha madaafiic xooggan oo ka soo dhacaya fariisimada ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Dagaaladani maanta qarxay ayaa kuwa aad u culus, labada dhinacna waxay yihiin kuwa ilaa haatan aan jirin wax waraw ka soo baxay. Walow guulaha labada dhinac ay sheegtaan mararka ay dagaalada dhacaan ay yihiin kuwa labada dhinac midba midka kale u sheegto inuu ka ital roonaday. Walow way jiraan dad rayid oo ku waxyeelooba dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya gudaha Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dagaaladani maanta ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa jirin khasaare rasmi ah oo ilaa hadda la xaqiijiyay. Walow madaxa gaadiidka ambalaas oo la xiriirnay uu noo sheegay inay weli ku hoolan yihiin daabulaad daxyoloobay madaafiicda degmooyinka gobolkani Banaadir. Waxaa duqeymo ka tirsan degmooyinka waqooyi gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayeen dagaalo culus oo u dhexeynaya xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab iyo dowladda ku meel gaarka Soomaaliya iyo weliba Soon. Walow aysan jirin madaafiicdaasi khasaare rasmi ah u geysatay, inkastoo ay soo baxayaan khasaaro madaafiicdaasi ay geysteen mararka qaar daawadayaal. Waxaa wixii warar ee ku soo kordhay dagaaladani ka soconaya qaybo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba duqeymahani aad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe haddii Allah awoodda leh ogolaado. Akhristayaasha websiteka dhacdooyinka.com ay kala socod doonaan iyagoo qoraal ah wixii warar ee ku dagaaladani ka soconaya qaybo ka tirsan degmooyinkani gobolkani Banaadir. Shirmaarka Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka Muqdisho.